madaxweynaha somalilan ayaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadiisa xilka qaadis isku shaandhayn iyo magacaabis mas-uuliyiin cusub ku sameeyey wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweyne biixi ayaa u dhignay sidani wareegta madaxweyne madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi waxa uu wareegtooyin madaxweyne xilalkii kaga qaaday qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda somalilan islamarkaasina waxa uu ku magacaabay mas-uuliyiin kale oo cusub waxaana u dhignayd wareegtada ka soo baxday ee xafiiska madaxweyne biixi sidani ujeed oo xilka qaadis ku cabdirisaaq maxamed siciid gees wakiilkii somalilan ee dalka turkiga og wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah laba ku maxamed cali axmed gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka daadmadeedh og wasiirka wasaarada arrimaha gudaha ee somalilan sidaa la socotaan xilalka qaranka ayay dabcigiisu tahay inuu meerto ta noqdo oo loo igmado hadba ciddahanan karta sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hore u hayseen ee wakiilka somaalilan ee dalka turkiga iyo Yuk gudoomiye ku-xigeenka gobolka daadmadheedh geesta kale madaxweynaha ayaa wareegtooyin madaxweyne ku magacaabay mas-uuliyiintan waxaanay u dhignay sidani ujeedu magacaabid wareegta madaxweyne waxaan go'aansaday in, in laga bilaabo maanta maxamed axmed maxamuud cawad wakiilkii hore ee somalilan ee dalka itoobiya laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka somaalilan ee dalka turkiga laba in cumar cali cabdilaahi bade laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka somalilan ee dalka itoobiya waxa xusid mudan in booska badasaab ku-xigeenka gobolka daadmadheedh ee xilka laga qaaday yaan cid kale loo magacaabin balse mas-uulkii hore xilkaasi hayey uun warqadda lagu xusay in laga qaaday waxa maalmo ka hor isagana xilka laga qaaday badasaabkii gobolka daadmadheedh iyadoo mas-uul cusubna loo magacaabay sidoo kale iyaguna waxaa jira mas-uuliyiinu madaxweyne biixi xilalka ka qaaday oo wa aan warqaddan lagu xusin oo ay ka mid yihiin agaasimihii guud wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyadoo agaasimo cusubna loo magacaabay geesta kale madaxweyne biixi ayaa qasriga madaxtooyada maanta kulankula qaatay agaasimayaasha guud ee hay-adaha iyo wasaaradaha xukuumadda madaxweyne biixi kulankaasi uu madaxweynuhu la yeeshay agaasimayaasha guud uu qoraal ka soo baxay madaxtooyada lagu sheegay inuu goobjoog ka ahaa gudoomiyaha hay-adda shaqaaluhu ayaa waxaa la yskaga wareystay howlaha shaqo e ay qaranka u hayaan agaasimayaasha guud iyo sida ay u yihiin mashiinka dhaqaajiya howlaha ay xukuumaddu hayso bulshada waxaa qoraalka lagu sheegay inuu ugu dambayn madaxweyne biixi agaasimayaasha guud ku dhiirigeliyey shaqada muhiimka ah ee ay bulshada u hayaan maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faibar optigga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo